fadhigii maanta ee golaha wasiirada Soomaaliland ayaa waxay qodobo ay ka soo saareen ugu mahadnaqeen baarlamaanka UK oo dhowaan ka dooday qadiyadda Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynaha oo akhriyay qodobada ay golaha wasiiradu soo saareen ayaa waxa uu digniino u diray madaxda Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم waxay la tahay saaka arrintii aanu inta badan ka doodnay oo miisaankeeda lahayd oo ku saabsanayd doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska markii dhan walba aynu ka rognay wasiirro badan ka doodeen siyaalo badan loo dhigay waxaynu ku soo ururaynaa qodobada soo socda qaranka Soomaaliland wuxuu mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK isaga oo uga mahadcelinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen caalamkana ay u muujiyeen dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Soomaaliland ee sida xogaalnimada uga waramay soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Soomaaliland. Sidoo kale waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Soomaaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrinta ee soo abaabulay Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Soomaaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliland ee qurba jooga ama meel ay joogaan iyo dal kasta ay joogaanba. Waxaanu si gaar ah ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiyay dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iska saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacabiga Soomaaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa inu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Soomaaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyadooda taageeraysa tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Soomaaliland iyo shacabigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacabiga Soomaaliland dibadba ay sameeyaan arch ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay jamciyadda qurubaha ka dhexaysa gaar ahaan golaheeda ammaanka golaha African Union-ka ama Afrika ay ku kulanto ee AU-da loo yaqaano Arab League jamciyadda carabta ka dhexaysa iyo ururada kale ee caalamiga danaha ka taliya in 1 milyan oo reer Soomaaliland ay saxiixooda soo dhammaystiraan deetana abiilka aqoonsiga Soomaaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa African Union ama midooda Afrika iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Soomaaliland ee reer England reer UK ee hawsha ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawsha. Golo wuxuu ku boorayaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, waqti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland. Qodobkan ugu dambeeya waxa weeye waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan
oo ay ku qaadaan baarlamaanka xubnaha baarlamaanka u shaqa galay iyo golayaasha caalamka aba inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyada Soomaaliland waxaan u sheegaynaa dawladda Muqdisho iyo dadka waxa ka talinaya waxaas waxay sii kordhinayaan waan cayb kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beereysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaanay caqlid ahayn Soomaaliland ma aha mid ay cid ku qasbi karto madax banaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda horay ugu muus naf iyo maalba haddana waa u diyaar aad iyo aad baa mahadsantahay salaam calaykum أحمد حمود دول دالسان تي في هرقيسا بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوب تادا داد كان أكاونكا كولاهين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا جانعسيادا كالدوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا أياد كوبحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.